بسم الله الرحمن الرحيم كلنا عن هبين ونعكسن داوديال وحد كسر دواتان ورك هبين نمو تلفزيون كشبه لقد بدأت كدا وندونتان وحكم النقطة يا رئيس الوزراء حكومة الفدرال كصومالية وكلن كأدن دور الشد قبل ذو قوي لقاتي بدمها أقل كسرع برلمان كفدرال كصومالية معمول كقبل كبنادر أو ما أنت مقدش كفري امتحان كشهادة جاه الدكسي قد حام علماء الصوماليين أو بيان أي صارين كباقي إن ما ضحت الشركة دورشوين كأي تناسل مديان معمول كدقمة الجوهر أو صاري دقنين لحريرتا نظافة مجال داسي دروغة دا أو قطر تبضان عالم كاستعمال كيدا وكسو بضان أيوه مجال دا عاصمة داه مقدشو وربحن أرنتاسي كو آدن أي دوركا كو داوان دونتان قضبة دا يقضبة كلا أي دوركا هبين نمكو داوان دونتان هدي ربي وقدرو حسن كافي حدي محمد أيانا هاي حبيب أيا فرصمين أي مركلو دير قروبة قضبة دا داواتين وانتاسي كفا فاسن Premier Wallet و Application عصوب أو كوكاني Premier Punk فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوب تادا داد كان اكاونكا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا قناعسيادا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعقا اياد او ديري كرتا قوفكالة لوغوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاونكاغا iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door corona warka habeenimo ee telefishinka shabeel lahaatana warkii oo dhan taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24ka bisha shanaad 2022ka aanu ku bilaawnay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku aadan doorashada gobollada Waqooyi la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Roble oo wada dirdirgelinta in dalka doorasho uu aado ayaa kulankiisi ugu horeeyay maanta la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare oo ka mid ah xubnaha tabashada qaba xilligani Cabdullaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan si aan baqaadaya محمد حسين روبلي رئيس الوزراء حكومة فدرالكا صوماليا ايا مانتا كولان غاره مغالة مقدشة كولاقاتي قدوميها قولها قلقة سري مدان عبد حاشي عبد الله كولان كانوا البابدو حرنايين ايا وحالوغه لحالة دا سياسة دا دالكا غارهان دود دا كتاقن سوحوليستا حبناها كيمان ايا قوالة دا وقويا ما صومالي لان لابدا دين ايا لغو سوهرم ياني غارين is afgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka gaar ahaan soo xulista xildhibaanada ka imaanaya gobolada Waqooyi kulankan ayaa sidoo kale waxa uu daba socday warqad la sheegay inay ka soo baxday xubnaha garabka Cabdi Xaashi oo lagu sheegay inuu soo arko xugeenka dalka uu li diidan yahay hab qaybsiga dhismaha doorashada xubnaha Soomaaliland ku metelaya dawladda soo socota in kasoo eedeen taas iska fuugeeyay mahdi guuleed arintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka doorashooyinka u dhaxaya dawladda federaalka iyo dowlad goboleedada kaasoo go'aan rasmi ah looga gaarayo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay marxaladda kala guurka ah waxana xiisadu way ka sii dartay markii ay fashil ku soo dhamaadeen wadahadaladii hore uga socday Muqdisho u dhaxayay dawladda federaalka iyo dowlad goboleedada walo haatan sidii hore la isaga soo dhawaanayo kagadaal markii rais wasaaraha Soomaaliya uu la wareegay doorashada maamulkeeda iyo amniga waxana Muqdisho isugu keenay hoggaamiyasha maamul goboleedada oo go'aan ka madameysa ka gaari doono doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2022 ka maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho ka furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo ay galayaan fasalka 8-aad ardayda dhigata ee dugsiga dhexe ayaa waxa soo diyaariyay maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in markii ugu horeysay oo gobolka Banaadir dhammaan howlahan
xilligan sii dhaqaajinayo ee la xiriira diyaarinta imtixaanaadka shahaadiga ah. Wadaafurka imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Banaadir oo si rasmi ah maanta uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabada daafurka imtixaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo ay horkacaysay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Aamir Jakeeti, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka iyo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. 62,688 arday ayaa maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. 28 kamid ah ardaydaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Ugu horeyntii, Basma Aamir Jakeeti, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo madasha daafurka ka hadashay, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir si gaar ah u soo diyaariyay imtixaanka, isla markaasina maamulka gobolka Banaadir dib u sixi doona imtixaanka markii uu idlaado. Waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Banaadir oo sanadkan si madax banaan ah uu imtixaanka u qaaday, asaga soo diyaariyay, asagana saxi doona imtixaanka, asaga wixii imtixaankaas quseeyana ee agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir uu hooshaasiyay oo hormuud u yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare oo mar walba garab nagu siiso wax walba horumar ah uu u tilaabsanayo waxbarashada gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, sanadka hore annaga iyo wasaaradda ayaan isla qaadnay, laakiin sanadkan gobolka Banaadir ayaa qaadayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta qayb ka qaadatay imtixaanaadka soo diyaarinteeda, intii la socday diyaar garowgiisii, iskuulaadka iyo jaamacadaha nagu siiyay fursada nagu siiyay inaan ku qaadno imtixaanaadkan, ayagana waa u mahadcelinaa. Dhinaca kale, wasiiru dowladaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay si wanaagsan u daadajiyeen waxbarashada gobolka, isla markaasina arintaasi ay ka qaateen door wanaagsan. Agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran loo wareegeen sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay ay soo celiyeen imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Banaadir fasalka 8-aad, inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan. Laakiin sanadkan runtii waxaan halkan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro waalidiinta, runtii juhdigaad soo bixiseen dhammaystir ayuu u baahan yahay. Sida gudoomiyaha ay sheegtay in aad ardayda waqti fiican la soo diro, niyadda loo soo dhiso, yaan lala dardaarmo, ardayda kalsooni la geliyo, waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ay u horeeyaan booliska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale in ay u fududeeyaan maalmaha imtixaanaadka ardayda, gaar ahaana ardayda kaararkoodu waa ay wataan. Arday waxaa laga yaabaa kaarar ka soo tagin jiri karaan. Fadlan ha la caawiyo, taleefanaha loo diro, ha la garab istaago, maxaa yeele fursad qaali ayay ku jiraan. Fursadaas haddii dhaaftana waa dareemi kartaan culayska ay keenayso. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo gabagabadii munaasabadda hadalka qaatay ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada ardayda imtixaanka u fariisanaysa maanta iyo inta maalin uu socon doono imtixaanka shahaadiga ah ee maamulka gobolka Banaadir oo maanta sida rasmiga ah u daahfuray. Sanadkan imtixaanka waxaa u fariisanaya fasalka 8-aad ee gobolka Banaadir 62,688 arday ayaa u fariisanaysa. Waxay ku galayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku galayaan ardada oo ku taala gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka shaqeynaya. Tirada macalimiinta waardiyeynaysa imtixaanka oo ayaa fasalada ardada imtixaanka waardiyeynaysa waa 1,463 macalin ayaa imtixaanka waardiyeynaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaanka shaqeynayay dhammaantood waxaa leenaa mahadsantihiin waqtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee maanta sida rasmiga ah uga bilowday magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo ku siman 4 maalin, waxaana la filayaa in la soo gabagabeeyo maalinimada Khamiista ah ee soo aadan. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku baaqeen in madaxda shirka doorashooyinka xilligan tanaasul ay muujiyaan waxa ay ku baaqeen in aan loo kala kicin kulamada gabagabada maraya ee la xiriira socodsiinta doorashooyinka ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan si aan baqadeysa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho majmaca hay'adda culimada Soomaaliyeed ay waxay uga hadleen shirka dawladda federaalka Soomaali dawlad goboleedyada gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Axmed Salaad oo ugu horeen goobta ka hadlay ayaa aamaney doorka xukuumadda ah kulamada ay ugu yeereen madaxda Sheikh Bashir ayaa waxa uu sheegay culimada Soomaaliyeed ugu baaqayaan dhammaan mas'uuliyiinta dawladda inay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ay u gutaan waajibkooda saaran ولكن كسر مسؤوليات صار مسؤوليات كوباد وهي صارت تبقى مسؤوليات الدركة وهي نوع كسر النظام أما هذا لو اللي يبي ما حوار التمامي أنا واحد قدر هيا أما حوتشين هيا قال أنت أنت ما كلا على النهاي سياسيين تكلا شعب قيمي تكلا وين كلا تندور في عن سيد شركة سوى الجهل نبي قال صلى الله عليه وسلم في بوبادين هيا أمن أمر هي هنا أن نقول هو خير كفرة مفاتيح الخير أنا نقول ولا نقول إن هو شر كفرة أما شر كفرية أما بلاية الشيء أما مدة ضيرية إن تذكر الناس قدرة أما عندي الشيء اللي هي بس كهر كيانو أو مدة ما رحت رجال لبابيه حويان وشقة الشيطان في النبي صلى الله عليه وسلم أنه شريعة إن شيطان أمارتي وكقوستي إن المسلمين تهي عابدان لكن وأهرتي وعلى الله يقانو اسكو ديردة مارك اسكو ديردة ومضى اسكو الكيردة السياسيين تا تذكر نوع عصو كالاك الشغيل ايا وإن يقادان إن الشغل شيطان كهيا Sheikh Abdul Qadir Soomo iyo Sheikh Cabdi Xayi Sheikh Aadan oo qayb ka ahaa culimada Soomaaliyeed ayaa geestooda baaq u diray madaxda shirka iyagoona madaxda ugu baaqay inay dadka iyo dadkaba u tanaasulaan waxaan u habaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arintaas oo u istaagay shirka oo ku baaqay madaxda isugu timid in Ilaahay dadkiis ayuu u qabanayo alla ku guuleeyo u duceynaa waxaan ku dhiirigelinaynaa in shirka aan u kala kicin iyadoon guul ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo dib u heshiisiin daba aysan ka soo bixin si degdeg ah ugu dhamaado toofiiq ugu dhamaado heshiis dhab ah ee dhammaan waxyaabaha la isku haystay laga gaaro la isu tanaasulo dalka loo tuuro dadka loo tuuro dowladnimada loo tuuro xaaladda amarayna la fiiriyo dhammaan waxa uu xambaarsan yahay bayaanka culimada loo luguuna fikiro ayaan rajaynaynaa waxa kale oo maanta aad arkaysaan bishaara ah oo baaqan si wada jir ah u jeedinaya intii isheeli kartay ee culimada Soomaaliyeed ee balkan joogtay ah hal qol culimo ma wada qaado laakiin haddana markii uu dhibaato ay jirto ama meel ay gubato qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo culimadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidna Soomaaliyeed oo wadanka dib u celisa inay ka digaan oo dhahaan intii xamar joogtay isheeli karnay ayaa annagoo aan waqti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaq aan nabadeed aan ummada Soomaaliyeed u gaarsiino ugu dambeyntiina majmaca hay'adda culimada Soomaaliyeed waxay kulankooda ka soo saareen bayaan ay ku taageerayaan shirka iyagoona sidoo kale baaq iyo talooyin kala duwan u jeediyay hoggaamiyeyaasha Soomaalida sida uu ku akhrinayo xogayaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Muuse Axmed Ciise waxa ay bogaadinayaan soo la dhaweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay رئيس الوزراء هذلك مدن محمد حسين روبلي وحين الرب يقبر يان إنه شركه جوليستو أو أي كسب بحان وح ومدة الصوماليات وأيده كنا فرحنا لمبر لبو وحاي علمدو حسوسين يان مدحت السياسة ده أما ندع علوس عركة دولك يبوروه بديدين ee rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa ilaahayow ruuxii maamula wax kamid ah arrimaha ummadayda ee dhiba asagana dhig ruuxiisa maamula ee u tura ilaahayow
أصاجنا أطر حديث كاسي صحيح مسلم بوكو جرا صدح وحي أدكينا يان علماتو إنقو آمدا دورو شوينكا لنبر صدح وحي أدكينا يان علماتو إنقو آمدا دورو شوينكا لغو صلايو قيم كالدين تين نصوبا سيدا عدالدا هفنانتا لغانا فوبيو لما نوع كاستاو يهي دولميغا يو مسوق ماسوغا لنبر أفر وحي علماتو أقوب باقيا نمد الصوماليات من نيمو هنا مهد علينا يان عد كاستا وكعنك جيستا هيرجلينتا شركة وبالله التوفيق مقالة مقدشة وحا كفر ما يدوان شير وقرودين كي يهاي الرسارة حكومة الفدرالية الصومالية كاسيو اللغة حليوه أرمها الدروشو ينكا فرتون محمود أحمد شابل تيفي مقدشة مامول كدك مدى جوهر ايا سو ساري دقنينان لحريرا نظافة دا مقالة داسي جوهر او قيبة كميد اها اي بيه فرديان حالك قيبة كلانا اي نظافة درو باهسن حلقان اي كجيرتو ايا مانتا وحا لغدا فري اولا اولا لرغو نظافة دين ايو ديگان ندا يسيدو كلا حافظها دك مدى جوهر اي قبل كا شبال هنحي سيدا وركان او كسي انبغادة يوريها يغا عالي تاليا عبدي أفرت حافظات أي كوبان تاي مغالة دي جوهر عاسمة دا دولود غوالات كهير شبيلا وحا كبلا وضي ألولو نظافظات أولوغو تلاقالي اندب لوغو سو عليو بلعيدة ديكمة دي جوهر دوقة ديكمة دي جوهر سالح مود دي عالي أو سحافظ اللهد لاي أيا شيغي ان جوهر او سيئات اوغو سو بادان ايو جيد كاللو يقانو عالي غروب كاسي أو سامين كواه بلعيدة ديكمة دي جوهر ololahan ka bilaawday jawhar ayuu nadduqo ku sheegay in uu yahay mid tartan ah isla markaana xaafadii ku guuleysata la abaal marin doono markii hore waxaan salaamayaa telefishinka Hirshabeelle waxaan leeyahay goobta aad ugu soo booqateen aad iyo aad ugu mahadsantihiin waxa jira nadaafad oo ah tartan afarta xaafadood ah waxaan rajaynayaa xaafadii ku guuleysatay tartankaasi inay heli doonto een abaalmarin mugle insha Allah tartanka waa campaign aad u xoog badan sababtoo ah waxa soo kubcay oo maartay aad u weynaaday geedi hood kala dhig jiray ama cala garoobka marka waxaan rabnaa inaan ka zuulino wuxuu teeday meel waliba ayuu magiisa wuxuu ku naqday inuu xeer wadooyinkii marka waxaan leeyahay dadaal fara badan ayaa jira hormar ayaa jira waxaan leeyahay hala dadaalo gabdhaha aad arkaysaan hadda saakiis arurti ay soo galeen ilaa hadda ay ku jiraan waxaan leeyahay abaalkoodo alla un baa gudi kara dadaal badan ayay wadaan waxaan leeyahay guuleysta gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada reer Jawhar ay ku dadaalaan nadaafadda maadaama Jawhar ay tahay caasimada Hirshabeelle asigoona sheegay in kordhigida nadaafad darada ay tahay mid looga badbaadayo cudurada ka dhashta nadaafad darada nadaafadu waa shay qaali ah waa mid muhiim ah qof waliba oo muslim ahna wixii ku tahay inuu nadaafadu u ilaaliyo waxaan leeyahay reer Jawhar guriyaha cid waliba hadda waxaan nadaafinaynaa waxa waaye waa wadooyinkii danta guud nin waliba waxaan leeyahay gurigiisa afarta gees ha nadiifiyo si loo helo marka bilicdii magaalada dadaal badan ayaa idinka rabaa een tartan ayaa socdo guushina oo cid bay umbay raaci doonta afarta xaafad tartankooda waxay naqon doontaa mid soo bandhigi doono si kastaba talaabadan uu qaaday maamulka degmada Jawhar oo ah tartan siinta bilic soo celinta maamulada afarta xaafadood ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jawhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Talay Cabdiwaro baahinta Shabeelle Jawhar daroogadii ugu qatarta badneed caalamka ayaa isticmaalkeedu uu ku soo badanayaa Muqdisho warbixin arintaasi la xiriirta waxa ay noo diyaarisay wariyaha iyaga Safa Usmaan Cabdulle maskaxda bedelmayso oo adduunyada dhan ka tagayso inaan Soomaali ay Yurub u maleenayso inaan waqtiga dhan ka baxsan tahay oo qofku ogeyn daawada tramadolka waa daroogo qofka isticmaala gelisa xaalad maskaxdiisu ay doorsoonto isaga oo gala nolol qiyaali ah yaan Soomaali lahayd oo magan daawadan waa xanuun baabiye xoog badan loona isticmaalo xanuunada daran ee ka dhasha xaaladaha halista ah sida kansarka dhaawacyada iyo wixii la mid ah balse mudooyinkii ugu dambeeyay isticmaalka kaniiniga iyo cirbada tramadolka
waxaa ku soo badanay dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo si maalinle ah u adeegsada daawo way arbata way la isku dhuftaa jirka laga qaataa xididka ma laga qaataa xididka laga qaataa xididka sinta ma laga qaadaa kani waa Cali ما أهل مجيسة صحدة بلس أنت أنور بحنتان كوكو ذو جرنو أيانو استعمال الدونا وحاقونا كميدي هاي لأن يراد سيدة عادية أو استعماشة داود الترام دولكا وحاقونا إنوغشة كاينيا وحيابها أو دريمة عربادان مركو اسكدرو حيابا غارو مسكاح ذا بدل منسو ودوني دانا كتاكي سينا سوماليا يربو ملينيسو هنا وقت كدن كبحسنتها وقفكو أوغين arin wali wali oo dadka ka dheertahay hadana cid ku ogeyno meel hurd oo hor socda lahayn oo faa'iido lahayn waxa adreema xasuusiyad badan oo maskaxda ku soo dhacays qof kale kistoo la yoo kala soo dagaayo waxaan dareema waxa uu kala wali marka aanu socdo liiq qabana liix xiraata sax ah hayuu dhacay marka dambe suntu marka ay ga baxdo oo saaqeeda dhamaado ayaa markaas ogol soo yelahana inta kale ogol ma leh jeedka waxay tahay qof macnaa waalidkiisa ehelkiis ka dhinto kale qof talaabo oo dad haysanin oo darogada u bartay oo wax in la isticmaalo rabo wax kale la isku madaro faysal msiye halaas oo kale la isku dhufana waswaas sadan ku qabo ma meesharta ka dhacay dhalinyarada cirbada tramadolka sida joogtada u isticmaasha waxay isugu jiraan rag iyo dumar kuwaas oo inta badan lagu arko iyagoo ku isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee caasimada waan qaaday gabar ba adda kor waxay ugu dhaadeen tarbun ba kasoo qaaday waxay ugu dhaadeen macnaa banaadir igay isbitaal banaadir aksan keenay farmashi meesha kasoo horjeedo ayaan keenay farmashi waxa dad waxaan kii soo ibsanayay isug gabadhii ayadoo macnaa caafimaad qabtay iga tagtay markay mootada soo fuushay ayaan waxaan arkay gabadhii ma tagayso markaa run aantii gabadhii waxaan dhahay maxaa kugu dhacay markaas ay ugu dhaadeed caadi baan ahay waxay ugu dhacay malahan gabadhii markaa gabadhii fiyowad macnaa aan fiyowad ku ogaa ayaan arkay iyadoo macnaa oo runaantii oo isku darsan markaa runaantii wallahi arintaas ayaan la kulmay magaray arintan waxay dhibaato baaxad leh ku haysa qoysas badan oo aanan garaneyn meel ay wax ka bilaabaan nasiib xumo kuwaasi waa kuwa dhif ah sababtoo ah waalidiinteena badankood aqoon uma lahan waxay caruurtoodu isticmaasho dhalinyaraduna waxay iska ilaalisaa in la ogaado inay daawadan isticmaalaan iyagoo sameystay magacyo sarbeeb ah oo ay ula baxaan daawooyinka sida kii saaxiibkay jeef iyo joog anaa garle aab iida iyo kuwo kale oo badan mase oga dhalintan caafimaad darrada ay daawadan leedahay iyo waxyaabaha ay u horseedi karto tramadolka waxuu ka mid yahay daawooyinka oo abioniska loo yaqaano waxaanu baabiyaasha marka annaga ka caafimaad ahaan wuxuu ka mid yahay daawooyinka aan isticmaalno waxaana loo helaa si kaniini ahaan iyo cirbad ahaanba marka daawadan daawo ahaan kama gedisana daawooyinka xanuun baabi'iyaasha kaleeto aan isticmaalno dadka isticmaala daawadan waxaa ka mid ah dhalinyarada waxbarata kuwa xoogsata ee xamaaliga ah kuwa sportiska ciyaara taasoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inaysan dareemin waxyaabaha ay qabanayaan dhibaato badan ayay bulshada ku dhaxayaan dadkaasi waxaana jira bulshada qaarkood oo ka cabanaya ani ahaan qof cunaya daroogo hal mar aan ka qaaday oo qof qamracbaay marka ma fiicno runtii waa maalintaas nin qorowato ay xataa waxbada isku tuuraay wax kale ogeyn oo dareegaysan marka halis waaye cirbada loo yaqaano dramadolka ama batrajiinta waa cirbada ay muddooyinkii dambe ku soo badanayeen dhalinyarada soomaaliyeed isticmaalkeeda gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada caasimadda ah ee muqdisho markii aad marayso waddooyinka caasimadda ee waaweyn waxay indhahaagu qabanayaan dhalinyaro derbiyada ama gidaarada fadhiya ee isku duraya ee cirbadaasi batrajiinta ama loo yaqaano dramadolka taas oo ay ka doonayaan inay badasho jawiga ay ku jiraani markaas balse caafimaad ahaan ay si aad ugu dayriyeen dhaqaatiirta Soomaaliyeed haddii ay arrintani sii socoto dalka waxaa ku soo badanaya dhalinyaro badan oo ku dayacan gudaha dalkeena dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaana ugu digaya dadka isticmaala waxa ayna sheegeen in caafimaadkoodu ay iyaga gacantooda ku tooganayaan fadlan jooji isticmaalka tramadolka ma ahan daawo loogu talagalay inaad waqti walba isticmaashid macnaha tan aan rabo taas waa inaan u sheego daawo ma ahan wax loogu talagalay
إن قفك أو استعمال أو هابينس أو قدرة مدي لو طلق المع وحياة بدن لو قدرة ما جرو وحياة بدن أو وحصل لس كنا فيها جرو وحياة بدن أو هوبي أكيد هي كرتين كان وناكتن كان عافمات في عن أي جرو لأن يرد الصوماليات وحيمان تو باهين أيها إن لو سمي وعي جلين جوك تا أو لو جو شيء غيو دبعت ذا عافمات درة عيلة ذهاي داودا دروغة ذا إيه ترام دولكا صفي إسمان عبد الله شبل تي في مقالة مقدشة gudahan daawadayaal warkii habeenimo aad kala socoteen telefishinka shabeelle xilliga waan nageyntaa intaan warkan warka xiga ku kulmi doono xan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh premier wallet wa application usub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badan ba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama app